halkan maanta waxaa jooga beelweynta sharafta leh ee mudullood baa dadkan isugu yeedhay Soomaaliyeed inay intan oo dadaal sameeyaan waxay muujinaysaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo deeqsinimadooda ayay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed bay sambal ka yihiin ودعونا كذب سالها دافع ضد معانا وكان يحسبنا الله عافيه ليس وراء ليس وصلها ولا في سالها سعد لا يدرس دولة هذا طيلة مع سالها قاعدة إن الدولة حكومة عصب سود وينه ودعينه لا نشقين حكومة أي سيدنا نسوا دويليسو باش بدلود يقولش عن ركتي القرآن كي لوي قاني فاتحة إن أي لدى بتاجيين شكل مجرو وجهه يقول سنة. باشل وحنو مرينا يا أدبها النفرين وحقوقي إن أمانة ضروري المدى. صومالي وقرأتها أنت نقص وقتنا عن الولاية. حتى على حقيقة مقتدين دين أنا أساس وحتى لو أنت أوراها دولة المدن الوكوي dadka Soomaaliyeed waxyaabaha lagu yaqaan waxa kamid ah deeqsinimo mar haddaynu deeqsiinna halka milyan 10 milyan dhowr iyo 10 milyan baa lagu qiyaasaa kolba qofba wuxuu sheegaba waa hore tira sax ah inoogu dambeysay halka milyan waan quudin karnaa uma baahna inay gacmo dadka lagu horsadaan aan u gurban oo waxa aan haysanaa wax kasi qof kasta oo Soomaaliya hadii la weydiiyo la yiraahdo maxaa ku daran dhibaatada ugu weyn ee ku haysata maxay tahay amnigu dhig amni baa haysta horeyna waa loo sheegay oo waxa la yiraahdaa gobashii waa amni waa nabadgeliyo qofku wax kasto haysto si kasto u nool yahay haduusan mar nabadgeliyo haysanin noloshu uma dhadhanto nolol kharaab buu ku nool yahay sidaa darteed